imikana waxaan u yeedhayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Alxamdulilaahi Rabbil Caalamiin. Ilaahay baa mahad leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biix Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, madaxda laamaha dowladda, taliyaasha ciidamada, madaxda barnaamijka shaqo qaran ee ugu horeeyo Maxamed iyo howlwadeennada kale, ardayda qalinjabinaysa shaqo qaran, warbaahinta iyo dhammaan marti sharafta kale waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaynu u hambalyeynaynaa ardaydan dufcaddii afraad ee ku guulaysatay inay ka qayb noqdaan barnaamijka quruxda badan ee guulaystay ee uu fikirkeeda iyo hirgelinteedaba lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland agaasimaha Maxamed Waadika iyo madaxda kalena ay sidii loo qorsheeyey oo qurux badan ay u fuliyeen. Hambalyo baan idin leeyahay jisaa ka lahaa khayr marka laga bilaabo madaxweynaha oo curinteedii lahaa ilaa iyo ciddii fulisay. Keliya waxaan doonayaa inaan anigu hadalkan aan ku darsado ardayda shaqada qaranka ka qalinjabisay iyo dhammaan ardayda Soomaaliland iyo dadka waxbarta oo dhammi inay waxbarashadeenna iyo tababarkeennaasi mujtamaca wax ku soo biiriyaan oo ay ka muuqato inay waxbarteen oo aynu gaadhno dhaqan fiican baynu leenahay waxbarashadeenna iyo dhaqankeenna siday isu dhex geli lahayd. Waxbarashada inagoo kasoo guurinayna de waxbarashada cid gaari ma lahe cilmiga adduunyada cid walba waxbay ku dartay, laakiin aynu keena dhex gelino qofka mutacalinka uu noqdo qof bulshada hogaamin kara, in aynu ka guurno in odayaal iyo dad haddee intaad baratay aad baranay ay yidhaahdaan wax walba la geliyo oo la yidhaahdo odayaal baa go'aanka ka gaadhaya, inagoo institutionis leh oo laamale oo dowladdu ay u qaybisato mid oo mas-uuliyad leeyahay, in aadan dad waynu ixtiraamaynaa qof waliba de kaalintiisu ixtiraam ku leeyahay, laakiin dee mutacalinku waa inuu wax ku soo biiriyo mujtamaca oo aan lagu odhanin uun kaala waraaqaad noo qor. Waxaa la yidhi kabta kibarigii hore la sameeyey, waxaa la yidhi mid iska yari liitaa qur-aankii lagu darayo aan sidaana dee ilaahay baa dadka abuuray aan karti badan lahayn, niman geel qaadaya yidhi kaale qur-aanka noo akhri, yaasiinka oo bilaaya xijaab inaan geelaan nalaga daba iman noo akhri. Muu odhani dee anuu kitaabkanaan hayaa in geela la qaadaba ma ogola dee oo xoolaha dadka la qaado, intuu daba akhriyuu weysana ka daba siidhi yaasiin wal qur-aan alxakiim ina kale minalburs yaasiinkii buu akhriyaa inay geela soo dhacaan. Markaa haddaad adoo mutacalino sharciga bartay aad ku daba gasho qolo odayaal reerkiinu ku yidhaahdaan noo qor intan, dee waa inaad tidhahdo waan anigu tacaliintaan aan bartay, dee ma ogola in xeerka la jebiyo. Waa anigoo wasiirka waxbarashada ah, haddii la yidhaahdo waxaas qabateen jaamacad baad ama iskuul baad liisankii u diiday, dabeetana intay toban oday yimaadaan la yidhaahdo dhex baanu idiin nahaye, ma ogosha waxaanu soo goyno. Dee waa wasiirnimada halkaa iska dhigo banaanka isugu keenkee wey, dee miyaan yeeli karayaa dastuurkii iyo sharcigii, dee waa inaan ku socdo go-aan walibana sidaasoo kale u leeyihi. Marka haddaba aa maqashaan iyadoo siyaasad lagu murmayana waa inaydaad dee taa u dhegtaagin aad tidhaahdaan horta xeerku muxuu ka qabaa, sharuuci laynu dhiganay maxay ka qabaa, waa in waxbarashadu dee se xeerka sida loo fulinayo sida loo sameynayaba dadka mutacalimiinta ay hogaamiyaan. Waxaa kaloo oo ku jirta qofka mutacalinka inuu han sare yeesho oo hanka yaroo hoose, waxaanu ku dhinaahnaa markaanu aragno midde tii hoose ee barkadahooda ku hadlaya waxaan dhahaa joog sare ku duul, joog sare ku yar duulo, tan hoose dee loo qalqaa ka bax. Markaa waxaan idinka rajaynayaa joog sarena inaa ku duuli doontaan.
تعليمتو حفيز خورا إمك هالك ما حكى أركي أجاسي ميال تلي ميال أيه وضن نقدر ما شاء الله واحد وفرحه لكن ده لما تين وينينا ودونينا إنه أجاسي ميات يتلي يال نقدر قايب تبرر لك شكا وانكو فرحة إنك يدوكالك يتو فرطة شكا غرلو بحي إما عيسينا الله بحي ونبيولي صالح شكا غرل بالك وقلوا دافو بزنس مو نقدر برد وين ما حي رجالنا شركة ده شكا غرل لا وينينا إنه أرقنو مركا ده هان كاسرو أيه وباهن طاي إنا لو دونين تلي يا أجاسي مي وح كلاه ولكن وده كلي أنا أجسمي أشقى غرنا ولكن وشيء وحياه بدن لو أديك سدو ده اللي يرى لنا أي حتى وحياه كلام مجتمع وقطان أو أي نقطة وبرنا أما عقيد وكان نقطان دي قرب الله بعده قرب أبارة دوفان طبيعي ده عيدا كي أشقى غرنا وعدود ورسات هكلا يمر قرا لو يدي كرو أما لا طلب كرو ما كاتانا هنا إن ده قريب كنا قلنا وحا كليا كوسو كوبيا محمد المؤدب اي اسماء شغرة فكر في عبو يبقى شغوي في الواحد حرمتن هل لو اديك سو عيد كلام انا نقول له شيئين وسارد وحبرشد اديك سن سوا مع المعلمين كنت تبرر عيدي بان هي بك معلمين تبرر تبرر يا عبد عيد كلام لو شيئين انا جاي استعمال الناس ساعات على قبل عروض inta aad ku tababaran isbooyay inta kala anaga ayaa qaadanayna mar labaad baan ku xilinayaa hanbal iyo hanbal iyo hanbal iyo ayaa Ilaahay salaam alayhi wa rahmatullahi wa barakatuh.